معالي ماشي عم رشيد عم رشيد محيوي محيوي خالد ملوك ملوك ولا عم نشيا صاروا لي نميو عشان ما يجوني ما أمس يا يا نكا ور على دا على الصورة عشان يا واي ما طول ناوي لحد وجزرة عر دا على الصورة تحفلي تصل والله واكيد ان قدر كيو مدار تسموغناي نيرو استوجو لا مدار تسموغناي واكل فوغناي لا والله الحمد لله والله الى وافي الحمد لله حال بو شقين هي او روسكي وي ويليشن لا يرد هي او او جوغي مركا الحمد لله ارجس لا منحا ما شاء الله وارون هي مرك وريجنا حمانت وريجنا علي الله ورلاي كعبسدا بجاتنا دي اسكو بيما اسيسين ما قرت ابو حاله داعي على السوق داعي على السوق ترى درو فيري عاس ابا نيو اني قاعد ابني والله ايه ده انتوا على نعي قف استغالين الكاو الكاو سو كو ديبنا يا يا بدايتو وايلك بريسك بوح مركا يا سبحان عسى وجل الله يا نبي محمد انا وصا سبحان الله سبحان الله ابو كاك بلو يغير سلام دغرا بلو كمو سبحان عسى وجل بسم الله الرحمن الرحيم اجت على تكون على طول عليك على طول عليك امضنا واتر والله والله بلون قلت له نيرو شيخ انا واجي منك اذن داي سحر اجر واي امن وسن يدل وا ما شيء لا لسن لكن سي والله وبالله او تلا يا قداي واجرا او بالله واجرا او تلا واجرا فيدي ما كان انت تك اني حمر لي انا انت انا حنصرا انا حنصرا ما بركي بولمان والله انا واحد برضه اوقاتي لكن سي مرض بحار كان كاد عشكرن اي سوت habeen habeen kan musuushan galay baawsan wad kastuun ki galay wallahi way gudayeen ma yahay xaqiiq aamantii sheegay ilaa soo ilo gaadi sheebuday wallahi bitala wallahi oo wallahi ilaahay unta ku dhartan guray oo la xaalada guriga joogay wallahi kulood aan nabad u tagin sirna wax idu ku sheegaa baad sheegaa musuushan galay aqlo sheeri swaye oo soo kusi lugi wad dubteen dabay ugu taalo ma fahantay waxa baan isku jiray kuwaas ku bigilay ayana hore orday marka waxaana annagu qabila la saxmadii karo laakiin magaaladan waa shaqaysta wal kala xamaal looya waxa way shaqada culays laga saara waa xasnimo way alxamdulillaah ana hamra lagu sameey mar walba lagu sameey mar labaad kan mustaacadkan hada aan ba baxo maqaayada la fadhiisto oo sheeka aan dad la galo oo shaal la shaal kareeyo akas hadaan ala aan imaado maqaayad oo sha inta aan qofii wax baan ka bixiyo qof sha ma hore u qaadana ama wax samra ille bello atay velote magaado qofans magaado bunero seer lugu jooga seer alu joolo lugu shaqsta shaqo bay dhamaatay infant atayuta way marka waxa waye en waakii jalto ka sidaan big bro seer ruu ah heere anaa jaadan seer ruu way midaa jeh ya kabta ayub leela ay suuxa kabta ayub ke ayub ayub karmo ayub karla orta walaashii soo kowashi maan xushmad wallahi qarkii oo fiican yahay ma sha Allah wuxuu degan yahay soo biyo degan yahay walkay ilaahay waa caafi ilaahay waa aswa mooti ya ay kabta ayub xalla kaptan kaptan ka ayub ka kala ka ayub ka kanabi caana ilaah ka jaasina shaqo isku bedeene ma ba aqaan ismu ma naqaan nabe ki nabi caana aatina hado asaagiilan ku shaqo oo ku shaqad marta no intu ilaahay fariji furay waa shaqaysana balki waa shaqaysana
ilmaan qursa marka ma taqaan fiiri hadii maanta xanuunki ilmaha uu leeyahay qab aad ogaan leed wallahi saas uma hadashan afata mana ya maxaa loo siin ilmo ma oo adan waa caato maxaa leh waxa caato way abaan ahay waa shaqeyna een ayo wixii awl dambahay aan tala shaqeeyo aa waa ugu bari aan bixi karin waxaanahay ee aroosadanahay ma gartay kan maayaan ma jirtay macaan ma jirtay xawaay gob waay waxa meeshan kartidii aan kasoo qaado waa xawaay dhul bar waay kowde waxaas waxba kama sheego waxay lama tahay hooyadu wax ka sheegay lama tahay dhulka bariga dhan hadda wax ka sheego waxay lama tahay anigoo hooyadii caay afrikadii alxamdulilah maanta ragnimadan aan ku adkaysanahay ama aan gaajoodo ama aan xarunsanaado bigfard marka adigaa sicaynayo waakayow kabaran ma samayn kartaa adigu xanuun xaaladaad ay xun tahay ee ay kacad tahay oo lagaa dareemayo yaa hadday ilmaha kuusoo galan yaa saydhanglad laakiin maa sameeya waa sadkeeya waa saya maxaa maxaanta qolku itamay abu xogoo hurda iskaadinaya okay marabi ilmeygana xanuunkoo darisii marabi afatama inaa farxad igu noladaan ana waqtiga soo qaatay alxamdulilah laakiinse waxaan arkay kuwa xanuunka ilaahay igu caynaayo ma aqaan dhibaatada meesha ka jirta moogi laakiin waxaa idin leeyahay aniga brotherow omar macafin mana cafin doono yaa yaa dika fiidi moogtiin macafinay lacagta basaan ku ilaah ogaa ilmaha waana gajaysanataa dad lacafin mahdeen yaa wallahi wallahi maxaa kugu dhacday waxay ugu daraa shaqada ugu dambeysaed ultimo walahi wallahi njibo arooska aan joognay oo waxaasdhiji adiga ahayna aan kasoo bixinay faleverka oo markii oo lux oo bullah makan oo aroosadii meesha keega haafkii soo hara soo qaada mugta markaas xuseen wa dheh ila mee qaabes anaga ilaa ilaha makaas nin weyn soo fadhiiso wallahi bigu sheeg nin weyn waa gabdhiis waa kasaa bajiye wareejiyaan ku yidhay inaa lilaha wa inaa ilaa raajicun yaa waa cabtoy weyn otaa meen kusheega aniga markaa dhinto geeya geeya jannada geeya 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 aan ku oga qaybta oo madaxeega ada qabo geeya geeya jannada gale maxaa le maalintana waa leecaya iil qamarwist waalaha iil arkust waalaha arkulust waxaa lamadaa kuwa ayaga nolosha ka dhaceen ilkooda yanjida oo eberkaba oo wadabaashi jaalaa noqdeen yaa midee katan waxaa la hadlaa gabdhaha hadda bilaabeen joji baasha ama celin kariye iska yareeyo marka maasha allah intaas allah caafiyo xanuun soo marnay alxamdulillah waa idin jeclahay iyo caaya laakiin waa idin baryaa laakiin waa idin sheega mataqaanaa waale ya waaye aniga qamri ma cabo xashiish ma cabo sigaar ma cabo bal wadeedeeda idin sheega waa taqaana sorex waaxid gaal jecel waaxid habaarinay ayaya habaarinay waa kafo intay bada markii habakir joogto waa dhehay igaracano ahayde wallahi de aya adduunyadu ilaahay aqli ah hadduu bato yaa maxaa lii macrifadu yareeyaa maya aqli ah bata qulahay macrifadu yareeyaa abatamana naga aan gabadeed u diiday oo dhamaata marka ma fahant marka da waa shiin saakeen marka degan xal kulga ilah maalo bukaajaca deer soo dhacan asa wiiki laba markii subaxdan taaj socda lacag inuu iyo meena bentis imaanka allah kaqaade oo ku daawanaya kuyao taaj maka waa isku naxayno marka waa leegyow iisoo duceeya wiilkiina ahay waalkiina ahay oo ilmu in aad adiga lagu dhaho shuumbeed maa kugu dhacay markii aad noqotid aabi hooye aad isku noqotid maalintasaa kuraysan waa kii macan yaa armaxaan shaabta kacay codka meel dheefe waa rudi laakiin ugu samirkii waa jiray waaseta goostayo dadkiisa dhammaade magaasa xaledin iid koobaa qaadin
سيكون شي دارسو اسلام مسلم كلنا يا إلا إلا أنا أنكوي كلا باش إن نيروبي لا إلا وما حصل أسبوعي أو خش نقول سلعة قدر نقول سلعة والله بطلع إلا هي لا بعد هيك كلا ولا والله وسبوعي ولا هي أكتر وطلع إيه سؤالك جاب بيمك جاب ما تشيل جري كورونا جري لا وقف من فدي سنين بريانة هاجا هاجا دو عربي نقص معنا شان شين الله بسوس معنا ده محمد مودشيار استوى مودشيار يا قرحي نوي طب غير قرحي بوتلا يا والله فهمت مركب إبران